masaajidkan oo masaajid weyn ah oo ka kooban saddex dabaq oo lagu tukado qayb ka mid ana dumarka ay ku tukadaan qaybta hoose ee basementigana waa inta tan afaraad oo loogu talagalay macad diini ah macadkaas oo leh qaaco weyn oo wax lagu barto iyo galaasyo oo ardada xufaadka qur-aanka ah lagu barayo masaajidka intaas uu ka kooban yahay iyo musqulo haragga oo labada dhinac ah iyo musqulaha dumarka oo dhinac leh oo ay ka soo galaan masaajidka habka uu u dhisan yahay waa hab architect cuhmaani ah oo sida ay u dhisan yihiin masaajidada turkida ayuu u dhisan yahay gudahiisa iyo dibaddiisana waa marble dhagax la yiraahdo aad qaali u ah gudaha iyo dibaddaba uu ku samaysan yahay wuxuuna wataa shakli islaami ah oo thuraathi ah cusmaaniye ah oo leh qubooyin isdul saaran oo saddex qubo ka kooban qubada weyn iyo qubooyinkii kale afarta quba ah ee kusoo fariisanayso iyo qubooyin yaryar oo ku wareega oo loogu talagalay quruxda masaajidka intaas waxaa dheer wuxuu leeyahay laba manaarad oo aada u dhaadheer oo 75 meter ah ayuu leeyahay labada dhinac ku leeyahay manaaradahaasiito ah manaaradihii masaajidadii cuhmaaniga la sameyn jiray oo calaamada u ahaa marka masaajidka intaasiito ayuu ka kooban yahay masaajid ahaan masaajidka wuxuu leeyahay murfaqaad badan waa isaga la socda waxaa ka mid ah saaxada weyn ee lagu tukado bannaanka ah masaajidka uu leeyahay masaajidka wuxuu kaluu leeyahay barkin underground oo dhulka baabuurta hoostiida la dhigto iyo qeyb yaroo dusha ah oo qaadaysa ilaa 150 gaari qaadaysa ayuu leeyahay masaajidka wuxuu kaluu leeyahay guriga imaamka oo ka kooban 4 qol iyo fadhi iyo guriga muadinka oo ka kooban 3 qol iyo fadhi iyo xafiis maamulka masaajidka uu leeyahay oo ka kooban 3 qol intaas waxaa dheer inuu leeyahay supermarket oo dadka jimcaha kusoo tukada iyo dadka xaafada degan ay ka adeegan karaan iyo restaurant wax laga cuno inuu leeyahay iyo meel kafateeriya ah ogeysiis muhiima xarunta timaha iyo maqaarka ee infinity higher and skin care waxaa idinkugu diyaar ah dhakhtar iyo qalab casri ah oo lagu ogaanayo waxyeelada timaha kaanada weynaya timaha sida daadashada ku timaada rag iyo dumar khafiif ku yimaada timaha rag iyo dumar beerista timaha garka iyo daweynta dhammaan cudurrada ku dhaca timaha sida agoolka iyo waxyaabaha lamidka ah xaruntu waxay idiin samaynaysaa 25 May timo beris oo ay samaynayaan dhakhaatiir turki ah xaruntu waxay ku taallaa waddada maka almukarama gaar ahaan isgoyska xaaji baasto taleefan nambarada aad kala xiriiri kartana waxaa ka mid ah 0624945522 ama 84 2 ballanteennu waa xarunta timo berista iyo maqaarka ee infinity higher and skincare